که به حقیقت و تای بشی اپری شرک غیبتی ستم بی و حنکو تیره بانو ملاین ایا که اپرو کی تکو عباب المی عودل بری او سوکه های گودیه دی کلی iyo intii kale uu guntanayd ku soo biiray waxaan ka soo abaabulnay jabuuti abubakar xaaji daahir xaaji nuur sheekh cabdiraxmaan sheekh cabdilaahi sheekh cabdijabaar kuwaasaa ka mid ah marka sida xaqiiqadu tahay intaa uu anbaqaad maayay hase haatee sidii aan ugu talagalay waxay ahayd inuu maalin walba shan daqiiqana ha ahaatee shirka wax ku darsado laakiin maxaa dhacay markii laysku yimi halkan yaa daadad badan inagu soo furteen ilaaha uu igu gunto igu goobo dhibaatadii guudkaa ka adkaatay sii halkan gudaha dabeedna ramadaan baa galay waan xanuunsaday hadda caafimaadkaygu isma raacsana shirkuna waxyaalo yaroo iiga uray markii hore oo anoo qabay in loo bislaaday caydiin iiga muuqdayna way iga yar dib bay iiga celiyeen hase ahaatee maanta inkastoo wixii aan ugu talagalay iyo shirkii isku miisaan noqon waayeen dib baanu dhigtay waayo hawli intan kuma dhammaan waxaan halkan ka hambaqaadayaa maanta idiin weydiistay anoo idinku hambalyaynaya sabirka iyo dulqaadka iyo tajalludka aad ku guntateen waxaan loo sabrina aan laga gungaarin idinku bogaadinaya inaan maanta waxoogay tuurto waxoogaygaasi waxay ku ekaanayaan in yaroo taariikha qidcad yar oo ku saabsan qabyaalad soomaali maxaa burburiyey maxaase lagu daweyn karaa midnimada iyo kawhankaltaagay waa qidcad qidcadee baana ma aad baanu soo koobaya kol laba kuma ma filaayo inay afartan daqiiqayga qaado waan ka soo gaabinaya aad baanan idinku mahadinaya soo dhaweyn acuudu billahi min ashaytaan rajim bismi illahi raxmaan raxiim laba talabatiiroon eebowadiiguno tilman laba talabatiiroon eebowadiiguno tilman taliyow taadlow ilaahow tuu iraadaa u humowde uunka toogoon tawaabe raxmadiisu tirabeeshow haddaanta wixiidkii qirayno taabiciintii naga yeeshay taan filayno loo rumeeyo laba talabatiiroon eebowadiiguno tilman qaadirkii dhulka tusmeeye bad iyo buura ku deeje cirka tisay tiir la'aane qoraxdaa loogu tiriige raxmadiisu tira beesho haddaan tawxiidkii qirayno taabiciintii naga yeeshay taan filayno noo rumeeyo laba talabatiiroon eebowadiiguno tilman laba talabatiiroon eebowadiiguno tilman tawaabow eebow sakaarow turjumaankii mursaliintu maxamed goortuu tacliinshay waa adigii taajka islaamka
مجرمينتي اسورتاكتي تكرتودي كالاتوري مؤمنينتي تام كيالي حدا توحيتي غيرينودو تابعينتي نغايشي تام فلينو نورميو لابا تلابا تيرو قول بوا ديغو نوتلمان حقا تيرشو تو غلاوو تفيرتي حاويو آدن حتى غورتي كتلابان نبي تسجد كتوسن رحمة دي سوغو توغايو حدان توحيتي قرينو تابعينتي نغاييشي تام فلينو نورميو لابا تلابا تيرو قول بوا ديغو نوتلمان لابا تلابا تيرون بوا ديغو نوتلمان امين ما اوود كرين تكالي خلقا سنتو دي سنية وعنقو رينية سومالي لاكن تنكي وحنو مالينينا جار وحا وليد حسي أعافي مربا مرحلة بان لغا هاد لأي سوور رديو قدن بيان سومالي ذكا سووري إياه شركو إن بدن حال مدا دي ويدستي وحاوي حيوان كمدا عن إسوغو دونا هاي أو سوور كيدي إيغا موقت مكا كولانتان جيد داسي اتنا هذا محل لغو جدا وعيكونا ايسا بشو وعدا فايسا ومتكلا دو تغيسا محل لغو جدا ها وعيكونا ايسا بسط تي صدحات با دو تغيسا محل تهي مكلال بالا جدا وعدا فايسا محل لغو جدا يانيور بالا جدا وعدنا فايسا محال غيرا دلت بالغيرا سرادو سعوتو مردم مين كرايمي كمدقع يديدي يو قدن بايسا فوراني سانياو بالغيرا وعفق آل تجوبة ويس كدائين مقادي كلبو نياو بايرا نوني مانا حاسو نياو يسوركو آمتاي ما معوو غي كمدتاك وايهي فهشاني ويسكو جنسي واتن ويسكو وضعيكتاي حسي أحاتي يمقع ببنا وحانو مقع محاكو كالليب بي ما ينطلب بعضو يتو قدو ويكب دورتو بس الحمام مصوو مالبا محاكو كالليب بي مقعدم لابو بصدو عما بشدو عما يانيورتو نبصدو يقالو وحلا عنو كلوم بيو تحشر مركان يريرين هو يوحي نورن جستي هو ييالي كدي لنا يساقطو وان مهر كي هو يديدي اياكو مهرية كلوم هو يدي وحوم بيكو فردها هو وحيد لا يساقط بحيما هذا هاتو مهر كي هو يديدي kalluunkii bad buu ku jiraa kama soo baxo oo dibadda ma yaqaano iyana biyaha way ka xanaaqdaa ma mayro taa la yidhaah bal waa yahay kalluunka badda ku jireen ka soo baxay iyana aanay ugu tagaynayna la soo baxayn maxaa bashooy ku jeclaysiiyey sidee bay sadoonaysaa ina kaga dheerato boob iyo baryo iyo tuugo waa saddex daran wey baryo waa ceeb boobna waa dhagar tuugana ka sii darana waa ceeb bal inta ay saddexdan nolosheedii ku xidhay miyay jillaabashada farato oo sida loola soo baxo farato ay kaa qabteyso maxaa uga ba'ay sharafta wixii lagu helaayey basar xumaama soomaaliba
xayawaanka ilaahay marka waagu beryo wuu wada buseeraa wadaadku allahu akbar allahu akbar diigu waa qayliyaa dameeruhu waa xiyaan shimburuhuna waa goolomisaanay buseelaan maxay leeyihiin waagii baa inoo beryey waan arsaaqo doonanaynaa mugdigii wuu dhammaaday cabsidii way dhammaatay shucuurtoonkii wuu dhammaaday nin iyo tamartii nin iyo taagtii nin kaloon helayinu kuwaa xela ha la qalabsado yaa arsaaq yaa fataa basho markaa maxay samaysaa intoy soo weydaarato iyay hurdo tagtaa ka sii darane meelay ku raaxaysatay haddana doontaa oy seexato waaya bashooy raaxo waxay u xalaal tahay oo raaxaysta ninka shaqaystay ee waxbitay haddaba maxaad soo shaqaysatay ood meel dhigatay waxba dee maxaa tirada u kala qadin kow laba saddex baa la yidhaahaaye ma saddex laba kow baa la yidhaahaa bashooy waxaanad ku raaxaysanaysa ma leedahay horta maya kiilahaa wuu ku dili haddaba markuu kuugu yimaado sababta raaxada ku bartay adoon hubkeedii u samaysanin maxay tahay bashooy basar ximidaa ma soomaali baa tahay mid saaka cajiintii u fixi weydo quraclaanka lahay oo faqiir oo soo gubtay iyo ee canjeeradii u dhigtay waxoogay markaasay rooti yarna usoo iibisay waxay tidhi billow ku filaan waayo baastayr bay u samaysay markii uu soo fadhiistay isagii oo ololaya ee uu farax halkii gacanta biyaha geliyey iyay soo kacday waartani way ku geli buu yidho canjeeradii buu gooyey markaasay tidhi ma cuno rootigii buu gooyey waa tidhi waan ka caaganahay baastadii buu daadiyey igaba daa hadalkayda taa oo maxaad doonaysaa hilib iyo caano maaysaa hilib iyo caana kii soo shaqeeya waay iyadoo uunkii shaqo tegaysaa ka soo weydaaratayna oo seexatayna hilib iyo caanayna ku qadaysay doonaysaa waa sidii kalluunkii oo kale bal waaye sideed ku helaysaa boob iyo bariya tuugaay ku filan waa kuwii aan soo sheegnay bashooy hilib la daadiyaa ma jiraa haddadeed waqti lafaa laystaba sugayaa jira caano la daadaadiyaa ma jiraa bal aakhirtu haddaanad waxba haysan oonad waxba lahayn xaaraan iyo xalaal wixii aad heshaba maad ka cunti ilan waxba ma liido baktigaa kuu xalaalay kibirna maxaa keenay iyo waxaani ma doonay waa waxaan iskaba geyay bashooy basar ximidaama soomaali baata